ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay deegaanka Qandala sida faahfaahinta warkan oo Muqdisho inuu diyaariyay wariye Xasan Kaahiye. Ciidamada Puntland ayaa maanta gudaha u galay degmada Qandala ee gobolka Bari halkaas oo muddo bil iyo maalmo ay gacanta ku hayeen dagaalyahanka ka tirsan Daacish. Taliyaha ciidamada difaaca Puntland General Saciid Dheere oo aan la xiriirnay ayaa waxa uu inoo xaqiijiyay inay la wareegeen deegaanka Qandala oo ah deegaan istaraatiiji ah oo dhaca badda cas. Ciidamada Puntland ayaa waxa ay maalmihii la soo dhaafay weydeen howlgallo ay ka sameynayeen deegaanada ku hareeraysan degmada Qandala ee gobolka Bari halkaas oo ay ku sugnayeen dagaalyahanka ka tirsan ururka Daacish. Sidoo kale taliyaha difaaca ciidamada Puntland General Saciid Dheere ayaa inoo xaqiijiyay ciidamadii la wareegay deegaanka Qandala degmadaasi ay ka soo warareen laba jiho oo ah dhinaca badda iyo bariga. Waxa uuna tilmaamay in dagaalyahanadii Daacish ee ku sugnaa degmada Qandala ee gobolka Bari iminka degmadaasi ay isaga baxeen isla markaana ay galeen dhanka buuraha. Saraakiisha Puntland ayaa sheegay in khasaara, sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu tilmaamay in khasaare lixaad leh ay u geysteen xugagii ka tirsanaa ururka Daacish ee ku sugnaa deegaanka Qandala. Dagaalyahanada Daacish ayaa waxa ay la wareegeen degmada Qandala ee gobolka Bari 26 Oktoobar, waxaana la tilmaamay inay ahaayeen dagaalyahanno hore ugu tirsanaa xarakada Al-Shabaab isla markaana uu hoggaaminayay Sheekh Cabdiqaadir Cali Muumin. Jawiga guud ee magaalada Qandala ee gobolka Bari ayaa iminka lagu soo waramayaa inuu yahay midaadu degan. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.